بسم الله الرحمن الرحيم كرانتي وعنو وناكسن داوض يال مركزو دفاها دونيدا كجوكتان كونسو دوادا برنامج غارا ونكو قادر نقدونا قودهان باريما هكتاغان سومال لان غاراهان سيدانو كوار قبنو حدي انسوار دافتي او كوبيغنايد لابي يوتوانكي بشان فبرايو لابدا كون يو تدوي يوتوانكا ايا قودهان بارلما كا سومال لان او كاكوبان لابدا قولي ايو عوديين ان سالليك ملتري اي كاسيان دورد امارات كا عربتا soo in horena uga warqabnay isla dawladda Soomaaliland waxay asaxisay oo ay isla markaana ay ku wareejinayso ama ay ku wareejisay baan dhahdo isla dekedda Berbera Dubai Wall kaasoo heshiis gaaraya muddo 30 sano ku dhawaad ay dekedda maamuli doonto dawladda Imaaraadka Carabtu arintaas oo ku saabsan guud ahaanba dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee Soomaaliland oo aanay ka maqneyn heshiiska heshiiska ku saabsanaa dhanka kale Cali Khaliif iyo Soomaaliland ayaanu dabcan isla barnaamijka ku qaadan digi doonaa markii horese waxaan jecelahay bal muuqaal ku saabsan arrimihii ugu dambeeyay ee Soomaaliland ka dhacay in aan na daawataan waxaan isku soo noqdoonaa daawasho waan heshiis baa loo baahayaa heshiis ma jirto ma jirto no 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 lama ogola war dalka military la keeni maayo no ogolin no ogolin no no ogolin military la keeni maayo no heshiis ma military la ogolin heshiis ma nidiidira military la nidiidira
waxa uu ku saabsanaa heshiiska ay ansixiyeen labada gole ee Soomaaliland ee ka kooban golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka oo 144 xubnood oo ka tirsan golaha baarlamaanka ay u codeeyeen in Saldig Military ay siiyaan dawladda Imaaraadka Carabta. Aan hal mar hadal kuma jiro barnaamijka qaybtiisa xigtana waxaan ku soo qaadan doonaa wada hadalka u dhexeeya Khaatumo iyo Soomaaliland ee dabcan ku soo gabagabobay magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waagaag aan kusoo dhaweeyo martida igala qayb galaysa barnaamijkan gaarka aynu ku eegayno guud ahaanba arrimaha lugta kula Soomaaliland iyo mandiqada geeska Afrikaba. Waxaan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka barnaamijkan ay kala soo qayb galeen Cabdiraxmaan Yuusuf Firille oo dhankayga bidix fadhiya iyo Cabdullaahi Cali Gaani oo iyagu inta badan ka faallooda guud ahaanba geeska Afrika iyo Soomaaliya iyo Soomaaliland. Labadiinaba aad ayaan idinka mahadnaqayaa ee kasoo qaybgalka barnaamijkan gaarka aynu ku eegayno arrimaha xasaasiga ku saabsan guud ahaan gaar ahaana Soomaaliland. Waxa aan ku bilaabo dhankayga midig Cabdullaahi Cali Gaani ee kusoo dhow barnaamijkan gaarka iyo arrimaha ku saabsan dekada aynu ka aynu arrinta aynu ka hadlayno ku saabsan Saldiga military ee la siinayo ama ay xubnaha golaha baarlamaanku ay aqlabiyadoodu ay ansixiyeen Imaaraadka. Bismillaah alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaah dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ina daawanaya iyo idinkaba. Run ahaantii intaan aan su'aashaadaas ka jawaabin waxaan mar dhaweyd isoo gaaray war dhilal ah oo aan rabay inaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyo ninkii ina Aldoon Muuse Aldoon Cabdimaalik Muuse Aldoon oo runtii si fool xun loogu xiray isagoo degdeg meeshan kasoo degay airportka Hargeysa. Ninkaas waa dadko dhan baa Soomaalida oo dhan baa jecel, marka waxaan jeclaan lahaa in ninkaas xorriyadiisa loo soo celiyo. Waa nin dadko dhan jecel yihiin, waa nin khayrki wanaag ka shaqeeya. Taas waa intaas. Tan kale oo aan odhan lahaa waxa weeye, waad ka warhaysaa waxa meesha ka jira. Run ahaantii marka aynu aragno ficil meel ka dhacaya, inaanu ku mashquulo ficilka maaha, laakiin waynaan isweydiino ficilka maxaa sababay, maxaa ka dambeeyey, waana inaan fahmno mandaqada aan ku noolahay qaabka ay u abuuran tahay. Markaas aynu fahmi karnaa ficilka sababta u dhacay iyo consequence-ga resultiga ka imanaya dadka soo gaaraya anfac iyo maxaan dhahdaa hormo dhibaatoba ka tahay. Waxaad ogtahay waddankan Imaaraadku wuxuu saldhig ku leeyahay wad meeshan la yiraahdo Eritrea. Qasab ayay waxay ku leeyihiin saldhig. Meeshaas saldhigga qasab ay ku leeyihiin waxaa iyadana meeshaas ku leh Sacuudiga, waxaa ku leh Israa'iil. Sidoo kale mandaqadan waa meel aad u jilicsan oo had iyo goor wadamada saldhigga laga dhigta waa wadamada aan tamarta lahayn, suurtagal maaha Iran iyo Rashiya oo kale in ay Imaaraadku saldhig ka dhigtaan, wax suurtagal maaha. Laakiin meelahan jilicsan ee maamuladooda ama aan la ictiraafsanayn ama faqriga dhibaatadu ka jirto ama corruptionku ka jiro, meelahaasa gumaystaha iyo cidda maaragtay awoodda lihi ay isku fidisaa. Eritrea isaa uga dhigtaan saldhig. Jabuuti lafteeda Imaaraadku saldhig buu ku lahayn, kastoo hadda xiray Sacuudiga laakiin kule. Waxay u soo gudbeen meeshan hadda aan degannahay oo Soomaaliya oo berbera ay saldhig ka sameysteen. Isweydiin waxaa leh in la isweydiiyo maxaa maslaxad Soomaalida ugu jirta, maxay tahay sababta meesha imanayaan. Waxaa jirta nimankan xuutiyiinta la yidhaahdo oo Iran ay saboorto Rashiya, maxaa dhahdaa China, maxaa dhahdaa Ruushka iyo Iran iyo Shiicada iyo nimankaas oo dhan oo isla xulufa ah oo xuutiyiinta taageeraya ayaa waxay hadda gacanta ku hayaan meeshan, bay gacanta ku hayaan Yemen la yiraahdo. Sidoo kale ninkan Haadi la yiraahdo ee hadda madaxweynaha ka ah wadanka Yemen oo isaguna dee xukuumad la baqtay afufay aad u tamar darana, waxaa isagana laga saxeexday jasiiradda Suqadra ayaa Imaaraadku ka saxeexdeen hadda sagaal, waxaana lagu saxeexay 900 sano
إن أي مرت وأنا وضن كسر ضعيف كوا مركز الصومالي إنه يسوق جبان وهذا ند كده بربر كسر ميستان وح يدور يندن كقلبات اليمن إن عدود لقى سعره وهذا كسا إن كدي عذان أكل كجورة نقطي هذا وح اليمن تستعمل على ميشن لهذا الحديدة يمخ وتيع سدو مركز ميشن ده وح يسكن نقطي منطقة عيدا بيسكن نقطي وجدنا وإنا نفهم سنا إنه مريكان كا يو وضن كان هذا ميشن كريسنا واسكمد منها نمن كان ميشن تجي وحكمل تهاي معناها مريكان كبيس كل وين. وي أظن نصته أن عبد الله علي كان أمس سودوي عبد الرحمن يوسف فريلا أن أرنتي كان عادي لبي يتوه كبيشان أو كبيجنات أحدى أن صور دافتي أن كلها أن لودن هي كورتي ده سومالي لان دب عنو شير كرين يجي قدومي يقولها كورتي ده أن سلابان أرنت هسي بالجود أهم بصور جود يو يسبدل كي يو قطب ضي النحر ك نحر كي ما شاء الله جهلي أن سودوي. بسم الله الرحمن الرحيم اللي كسرتي في هذه عبد الله سلابي دمانتين. هذا سيرة دلتهاجو أنا وحنا واركا أرنتي كده عادي بيش اللي بيتم كده حد دي مجال هذا هرجيسة يسوي ما دين لبا ده قله أرنتا إيه ده واحد هاد أرنت فوضى أرنت أفتوبة أرنت قربتوبة أرنت انقلاب سياسة دايسن أو قرشيسن كاسو فدي مقرن يساف أنا أشان ده مش مركب رولوي أنا يسي أوجين نمك يحل ما نضعها تاسو مقرن يسا آدي آد وجه وريسي دمان امه الصوماليه غار اهم سومااليلان وحانه حكومه ان سومااليلان كو تاهي تاريخ مدو او لوو خصوصن دونو ان وحانه انو مغرانيسا ميشا وحا كبخداي وا اركايسي ان ميكا كليبكي هلكا غربدوبكي نيمكي حسانه دبدي اي مغرانيسا خلبنده لوو ساراي وحا ميشا كبخداي او امه او عاداتاي انان ودا تشي جيرين تلا وداك جيرين اسقان ان جيرين اسو تناسل انو جيرين او ميشا فوضى اي كدعداي وحان قبا ميشا شركي ان محا هذي هشيسكي ميشا لكياني انو ها مقرر نيسا هشيس شاني يتوان قضبا او عن عدين عدى سهيحي عدى سوسي هذي انا عدين افصو مالي كوقران او انا كو عدين مقرر نيسا لولك باحد اللي بيسك اللي شيقا ايو واختي قوكو معدا ماانت اذا عدها مدل ايسك عربتو حي شيقا ين صدو صندود يلي حي صدو صندود ماشي انو حا كوقرنا شاني يتوان شاني يلاتن صندود با كوقرنا شاني يلاتن صندود با كوقرنا anoo mesh mesh wixii ka dhacay waxaan u arkaa inay tahay arin aad iyo aad u mado oo taariikhda gali doonta umaleen maayeen inay wax ka hirgeliyaan aniga shakhsi ahaan in arinta ku saabsan isla saldhiga military ee berbera ay xilbanaada labada gole ay u codayeen baan ku jirnaa in Abdullahi Ali Gandhi in hadal kale na wal isla dhaxmaray ku saabsanaa in isla golaha laftigeeda doodi ka dhacaysay iyo dagaalkii iyo buuqii ka dhacay xilbanaadii diidanaa dab aan waxay ku adduunayeen إن أرنت ساحيدة بقى يكدم بيسي دورة الفترة الصومالية إن وقت جدود الماضي إيه حسن الشيخ محمود إن كسو دورة الصومال لنا إن بدن أركاسي نقلسي إن محاط وأخبارك برضه وحاجرتا إن سياسة دقيس كأفريكا إن وإنا نصيف عنه فهمنه تدك سياسيين تي إيش وجا ومجفيالوي ما هاد ضد شعب كودا كحرن ومثل حد ضد كودا كوبينية وحقبة كودا وحضرتك سعد فرماتشو أوكلا يعني كان أردوغان ليه هذا أوكلا إيو صار واحد ضدك أي آت وحيسينا يعني وحوي rabitaanka dadka ay ku shaqeynaya hadii rabitaanka dadka aad kale hadii waxaad noqonaysaan in adigu NGO leba noqonaysaan magacaas leh waxaan ku sheegayaa oo aan yaani xuquuqaal u ahay oo aan kasoo dhageystay idaacado waaweyn oo ay leeyihiin imaraadka laftiisoo in 36 sano in macnaha loo ogolaaday heshiis ahaan laga yaabo in taa qudhida la sii qarinayo waayo waxa halkaas uu qadro kale in la saaxay 99 sano waa 100 sano marka waxa halka saata seen aan cadde waxa kala cad in 400 milyan oo dollarka mareekanka ah ayaa la siinayaa baa leedii macnaha in maamulka Soomaaliland laakiin taa macnaheedu ma aha in la siinayo waxa weeye waxa lagu sameysanaya bases waxyaabaha base ka la gelinaya kamida waxa kamida dekedda station lagu sameynayo deked kale oo meesha ku qorsoon ba jirta waxyaabo badan ba jira risk assessment ma jirto yaani wax alla wax meeshaas waxa kale oo jirta arin ajeeb ah oo la leeyahay ba hadda ay degayaan waa 150 kilometer oo badda ku dhareeran hadda ma aha 150 square ma aha waa 150 ku dhareeran badda oo badda waxaad u ogaataa markay 150 kilometer qabsadaan kaloomaysatadii dadka ah ee Soomaalida ah ee masaakiinta ah iyo milaxadi caadiga ah ee dadku ay ganacsanayeen iyo amnigoodii baa inuu khatar galayo waxa inta dheer markay meesha degaan dhul waxa jira 150 ka baxsan oo ah dhul aan loo soo dhawaan karin si aan argagixisada wax ugu soo toorin oo eeriyada dhan baa laga fogaanaya marka runtii khatar badan ba meesha waxa kale oo jirta su'aashan hadda ay weydiisay ee ku saabsan qaab sharciyadka horta asal ahaan ba Soomaaliland ma hadal jiro oo la ictiraafsan yahay oo marka aad
waxay la mid tahay ilmo caruur ah oo heshiis la galay adoo nin weyna ma ansaxayo minaha dawladda imaaraadku waa dawlad siyaaliyalku ma wanaagsana waxaan hadda ka hadlaynaa waa maslaxadda umada Soomaaliyeed oo dadka soo reer Soomaaliland rag reer dadka reer barbara mahmahdoodu waxay ahayd barbara go wax lagu qaado way ka weynta maanta barbara warqad baa lagu qaaday iska dhaaf go'e marka waxaan u baahanahay in aan dadkeena runta u sheegno maanta TV live aan fadhina walaalow Soomaaliland dal ictirafsan yahay maaha heshiiska ay galaan si kasta ayaa loogu siyaasadeyn kara dawladda imaaraadkuna waa dawlad jirta reer galbeed iyo mareekanka ku xiran arabiyad dhaqaale haysta marka in khatar inta la eg la galiyo dawladda waliba siinayay ay waqtigan si dhamaanayo inay heshiisyo noocaas oo waaweyn kasho waa riski waxaan ku sheegaya markii la keenay baarlamaanka hadalka dadka looma sheegin in la keenay heshiiska waxa la doonayaa heshiiskii oo qoran in dadkii loo keeno oo ay soo akhriyaan oo baarlamaanku ka doodo oo kadib la yiraahdo baarlamaanka isu imaada waxa laga loo codeynayaa mowduucaas aan ku dhameeyay laakiin qaabka lagu keenay wuxuu ahaa madaxweynaha qudbadeynaya markuu meeshii yimina waxan ayaa la sameeyay dadkii markay gelgisheenna wariyaha fadhiiso baa ka dhacday iyo jirjid marka anigu waxaan aaminsanahay waa sharci daraba asalkaba faysal wax meesha ka dhacay horta waynu wada daawanaynay waxa meesha ka dhacay waa sharci jabin bay ahayd waxay ahayd wax jujuuba garbaduub baa loo saaray ma garanaysaa nimankii xasaanada wadee xildhibaanadii oo ma garanaysaa dee shacabka soo doortay inay mateliyiin ayaa garbaduub loo saarayay waxa meesha ka dhacday baan qabaa anigu inay tahay khiyaamo qaran oo qeyro sharci ayaa meesha ka dhacay haddaan dub ugu soo noqdo marka nuxurkan 15 qodob ah anigu waxaan qabaa inuu ahaa heshiisku heshiis xaaraana oo qarsoodiya oo shaksiyaad gaar ah ay dee ma garanaysaa dana ma garanaysaa shaksiyo gaar ah ay ka lahaayeen waayo waxaan taa ku cadaynayaa dee kuma saxeexna yaa saxeexay imaaraadku may saxeexin wuxuu ahaa nuqul ma garanaysaa yar oo ma garanaysaa maxaa ahayday af soomaali ku qoran kuma qeexna lacagta ma garanaysaa lagu kareynayay saldhiga kuma qeexna ma garanaysaa dhulka baaxadiisa oo dhul la leeyahay waa 70 kilomitir oo isku weera iyo dhul badda raacsan oo 150 kilomitir oo isaguna dheerar ah kuma qeexna ma garanaysaa baaxadda deked ayaa jirta ku qarsoon iminka airbotka unbay nuu qaadan laakiin waxaa jirta iyaduna deked berbera xagga galbeedka xigto oo iyaduna markii hore la yidhi waa shan iyo waxaa la yidhahdaa awliyakoon baa la yidhahdaa waa 15 kilomitir iyaduna oo 150 ka badan raacsan ee la ilaalinaya kamid ah marka dee dhulka waa dhul aada iyo aada u ballaaran oo dad badan oo reer guuraay degan ceelal iyo barkadaha ka qoran looma talin dadkii meesha ku noola waxa laga soo qaaday iyagii xildhibaanadoodiiba dad aan jirin baa laga soo qaaday dadkii ilaahay meesha ku beeray ee xildhibaanadoodii aad arkaysay sida loo turinturinayay waxa laga soo qaaday dad aan jirin waxa kaloo meesha ma garanaysaa wax lala yaabaa kiradii Soomaaliland waxay yidhahdeen waxaanu ku bedelanaynaa mashaariic su-aasha dabcan hadda aan soo waday in Soomaaliland ay markasta iyadu dadweynaha u sheegaysay iyo golaha baarlamaanka iyo inta diidanba in mashaariic iyo shaqo la'aanta ka taagan waddanka ay qayb laxaale ka qaadan doonto marka saldhigaas in hirgeliyo idinkoo dhanka negatifka marka ka eegayna ma dhanka xun aan ka eegin mashaariicda iyo qaladkaas sameeyaanay faysalow mashaariicda aad iyo aad baan u akhrinay mashaariicdu ma garanaysa waa mashaariicdii hore ee dikali weeyaan waa mashaariic dublkayda maadaama uu yahay ma garanaysaa heshiis qarsoodiyo dad gaarhi dana gaari ka leeyihiin waxba ummadda looma caddayn waxa ku qoran ma garanaysaa kirada waxaan u qaadaynaa mashaariic mashaariicdan waxa ugu horreeya mashruucan berber corridor kow buu ka ahaa ma garanaysaa isfahankii ma garanaysaa heshiiskii hore ee la marsiiyey isaga laftigeeda ma garanaysaa golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka la mariyey mashruuca berber corridor waxaa ku jira isaguna ma garanaysaa berber oo lagaha qabtirayo tamarta iyo leerka waxaa ku jira ma garanaysaa maxay ahayd mashaariic waxbarashada lagu caawinayo waxaa ku jirawax weeyaan waa cabsilada muuseeyey weeyaan waa sandwich weeyaan waa duplicate wax jira maaha waa wax fowda ah kayro sharci marka haddii arrinka saad u dhigaysaan ay dhab tahay siday ku timid markaa in majority golihii baarlamaanka labadii gole ay majority ay u codayaan de wuxuu ahaa jujuub buu ahaa madaxweynuhu 4 daqiiqo markuu joogay wuu baxay dee wadaarkaysa ninkii golaha guurtida ayaa la wareegay xildhibaanadii ma garanaysaa oo xasaanadu wata ayuu yidhi bax waa inaga halkaa ka arkaynay waxa taasna ma garanaysa dee waxay u taalaa shacabkii dee soo doortay ay mateliyeen
يدغان ندي متلين حلبانو دي سيدي لو بهدلي سيدي حسانة لوغا قادي شرفت لوغا قادي إن لو ترو ترو يقرب دوبك لوغا ساري مدد دورتي تاسا أن عبدالله علي قاندي أن ما أها إمارات كدورة دي يقوه ريسي وضح يقوه ريسي أي أن هشيس نوعانو كالله سيحدان أدا كيرد واجهي أن وضمو بدن باتشرو إرتريا داس أي كميت سحي أن جبوت دودرس كان أي كميت ديهين أن باوقع يدي لا دكسو يرسي رونتي آب بيو يرين مركا أن وقون ولا لو حاول يهرب وحنا كهلنا معناها الرجالتي معناها هو تبغى حقيان من هالمكت حاول وح مرك مشروع الله سمين يسكنه دولة يوهجيس كلا قاعدنا يه مشروع يرا برايف ولا هدات سمين يصير وح كتشر وح له ريسك أساس مين تبشرت أدونك ودك هدينك سلول ليه مرك ريسك أساس مين تي وإلا دتك مرك لو كيني يبار لما كي وح نور كيني وإلا يبهدو يعني سنة نقص الشقة إنه أنت أنت لا كتشر ريسك أساس مين في مركب ليش هادقان؟ وحاي كو آسي دونان يا وحاي كو سمين دونان بدين لكان ورما هينو وحاده قاعد تهديد دقال كبعو وقاي ميش هادقانتال كتوران حوتيين تقراعان حوتيين تقانتالي هستاويسو قراعيان خلو ببري قراعيان السومالي قراعيان قناع السيقي بلو كان يسمي ريشري وادوكتاي بلع بلد السومالي دي اهمالو بلقبصدو إذا ما دي ربادان إرالان ما رادتك السومالي دي كلو ميسيني إدي يروش ينو هرسي كقبصد طبعاً ورسي دليت كذا وي سمعوا ده وسكوا استانوا بضع عصي غرف أفن مكلي قانا لكن أول كانوا يقولوا ففادن مركه هدي لكن عيدا مدن وارجع سلي الأمر جيسك على الليان كانوا ما يسترى ويجان دون تأيوه أمالو بلوي تروت على قبته يكن إدار من تيجي وحيل يعني كان إدار من تبص أبتر سلا يقع قوم بدن إدار من تيجي وحيل يعني جن عصي وحيل يعني إسوس عتك وادوتي عدن إيو مقال عدن كجور بالنقط ذك ديدي سلام حي تهي وعطين تأيوه بكن كده على مية تنكلا إن لبس danaa shiicada iyo sunniga ka dhaxeeya in lagu soo la soo galiyo deegaanka Soomaalida riski weyn weey waxa kale oo jirta dawladda Itoobiya oo daris la ah in Soomaalida aan waxyaabaha sahbi kuma aha waxa imin doonta in micnaha dad badan oo ka xanaaqsan in heshiiskan in ay garab saaraan Itoobiyanka oo ay soo galiyo Caliguri oo kaan jabeen maqal moogtay maxay tahay faliyada cunnada jeesal cunnaniya moogtay leeyahay waxa imin doonta in ay bilaabato ee adigu kanaad ka tan kanan keenaya marka waxaan u baahanahay xataa dagaal soo kale wax sabab kara imin kanaa waxa ay adlaad doon baasatay in marka hadii Cabdi Xafiye noqono qaabkii ay u dhacday in waxaan wada arkayne in muqaal ahaanba in uu gudoomiyay shir gudoomiyay gudoomiyaha golaha goortooda in salaaban uu gudoomiyay in uu ka biyadiiday gudoomiyaha golaha goortooda in golaha baarlamaanka Cabdi Raxmaan Maxamed Cabdulla Ciiro uu ka biyadiiday in badan banaanka uu ka hadlay shir jareedna uu qabtay oo arrikaas uu ku naqdinayo uu kala sheegayo in khasaaraha uu sheegayo marka qaabka ama dastuuriyan in labada gol markay isku yimaadaan aw shaar gareeyo ama aw jaar gareeyo maxaa la yiraahdaa in gudoomiyaha kula goortido ma shaqi hore u soo jiray mise waa arintii ugu horeysa ka dhacday soo arin wuxuu ahaa arinkan wuxuu arin siyaasadeysan oo qorsheysan buu ahaa wuxuu ahaa arin foolxuma aad iyo aad iyo aad u weyn Soomaaliland soo jiidaya oo taariikhda gali doona waayo adduunka lama arag gudoomiye baarlamaan oo heshiis caalami laga qarinayo Cabdiraxmaan Ciiro dibadda u soo baxay markii humiliation lagu sameeyay arkay wax meesha yeelay inuu yahay wax fawda ah ee aan la ixtiraamin ee magaranaysa xilibanadiisi lagu yiri go out askarta lagu dalbaday maaha askartii sagaal askari baa ku qoran golaha baarlamaanka askar dibadda joogta oo senior oo saraakiil askartan xilibanada dibadda u tuureysay wada garaaday lahayn gaashaan la sare gaashaan la dhexe marka arintan wuxuu ahaa arin qorsheysan oo siyaasadeysan oo shakhsiyaad kooban oo wadanka ku maamay ee dana gaar ka leeyihiin meesha heshiiskan ma garanaysa meesha la soo dhigana muu hayn misalka ku haya danaha iyo masiirka ummada waa mid la doonayo soddonka sanadooda loo socdo dhowr qof inay wadanka ay jaqaan oo ay danahooda gaarka iyagii xulafadooda ay ka gaadhaan waa arrin khatar ku ah mandaqada waayo ciidamada ma garanaysa imaaraadku 107 waa ajnabi markay soo degaan 70 kilometer square sideen ognahayba ma garanaysa ciidamadu hubkoodu waa wada chemical kimikaal wada bixinaya raadi active isotopes oo khatar in lagu ah sidaad sheegtay wax alaala wax risk assessment ama aqoon u leh ama khabiiro aqoon u leh iska daaci kale wasiirkii difaaca wasiir dawladda difaaca Soomaaliland ayaa dabada la dhigay wasiirkii arrimaha dabada ayaa dabada la dhigay marka waa arrin qorsheysan oo ku kooban dhowr shakhsi oo ku kooban waana khatar waxaan halkaas aan adoo garaalay aan hadii
dowladda Soomaaliland ay go'aanka gaadhay in iyadoo in badan waliba aan arkana maaha arin ku soo boodaas ayuu ka warqabno in badan uu socday sidii ay u socotay wareejinta dikadaba in reer Soomaaliland guurxu uu ku dhex jiray marka risk assessment kan idinka idin muuqda hadda ama in waxyeelada aad ka dhawaajinaysaan dowladda uma muuqato miya risk assessment waxa weeyaan markii DB wal heshiiska la galeeyeen waxay magaraysa dowladda Soomaaliya ay kareysatay magaraysa lawyer Irish waa looga arintu muddi socotay waxa bilaabatay 9kii May 2000 magaraysa 2016kii waxaana la saxay 9kii magaraysa September 2016kii arintani deesku wuxuu ahaa sandwich ay imaaraadku ku ilaashanayeen dekadoodu ahaa waa la qarinayay inta weyn maqlaynay waanu ka hadalnay waxba ku qornay inta anagoo eegayna warbaahinta adduunka isticmaalayna research skills waan aragnay websaydadooda galay waan aragnay arintan aris socota bay ahayd waa risan wage ah oo qarsoon imika wax badka de duulaanka iyo qalaabka wax keenay waayo wi gala la wareejinaya magaraas imaaraadku dheer laakiin wuxuu ahaa in BB wall la wareejiyo marka waa laba arimood isku saaweeja BB wall waxay yidhaahdeen ma garanaysaa maalgelin ma maalgelinayno ilaayan ilaashana meeshan ciidamadeeda keeno waa laba arimood oo ma garanaysaa isku xidhan laakiin arintan DB wall waa arin ka duwan arintan saldhigu maaha maalgelin ee waa dagaalgelin marka khatarteeda leedahay gaar ahaan xuutiyiintu waxay haystaan gantaalo la yidhaahdo Al-Iskandar oo wax ka dila 500 ilaa 800 kilomitir dayaa ka difaacaya oo wax ka difaacaya imaaraadka laftigooda la difaacaa oo Mareykanka difaacaa iyo Ingiriis Cabdullaahi Cali Gaandhi arintan hadii labadii gole oo arintii talada ay ka go'aysay sharci dejinta Soomaaliland hadii ay sidaa ku ansixiyeen oo ayba dhacdo in arrinkaasi uu sidaa ku hirgalo mandaqada geesi guud ahaan haddaynu eegno iyo wadamada deriska raad intee laga fiirinaysaa runtii waxa weeye taariikhdu waa dahab waana muraad binaadanku isku eego markii Soomaaliya gumaystuhu imanayay taasoo kaloo yaalay dadka beelbeel buu heshiis la gala waxaana u arkaysaa beel kasta markii heshiis galaysay wax maslaxadeeda oo wallahi waaba laydin sharfado micnaha dee ingiriis iyo britishki baaba idinla sheekaysanaya idinka marka odayo macawis xidhaan oo dee iska dana yaryar eegaya saxeexay boqol sano oo gumaysiin lu gala waa dagaalannay lixda kama xornimo qaadanay ilaa hadda wanaga sii dhutinayna marka heshiiskan yaryare bidaara sibiq ay kugu gashaaye maamulka siinaya sii dhammaanaya uu isleeyahay maaratay bal xoogaa is yara anuu isleeyay oday weyn baabana arkaa dadaalaye waxaa ku xeeran dad baa ku xeeran in ay heshiis noocaasa galaan oo ay yidhaahdaan lixiyo soddonka sano ee soo socda ayaanu heshiis gelaynaa ah in halka base uu ka samaysmo meesha Soomaaliland ama Soomaaliya guud ahaanba ciidan bad ma leh oo kontrooli kara ciidankan waxa uu samaynayo ciidan cir ma leh oo marka dagaal dhaco maxay tahay waxayna gantaalo ma leh sirdoon xeel dheer ma leh ka warhay basekani waxa uu qabta ma leh waxaad ogtahay markii Turkiga oo kale dagaal ka dhacay inqilaab ka dhacay diyaaradihii Turkiga lagu inqilaabayay shidaalka waxaa lagaga soo shubay base Mareykanka ku leeyahay Magmen Turkiga isla markiiba sirdoonkii baa ogaaday waa la xiray base-ki maxay yeelay inqilaabka ayuu wax ka waday fashil weyn baa ka dhacay fadhiixad wadamada dhan ee Turkiga sirdoon kale iyo Mareykan baa saasi saraye dadkan biyo ay cabaan bare masaakiinta hadii base meesha laga sameysto Imaaraad iyo Saudi iyo Mareykan iyo Iran iyo China iyo ummada isirdiyeya ma islaanta yare bulxaar joogta garan karta basekaas wuxuu sameynayo waxaan aaminsanahay marka heshiiska noocan la galayo waa inaan awooddeeda aynu ku kontrool karno aynu leenahay laakiin kaalay halka soo dega dadka awood badan lama heshiiyo islama soo dejo marka waxaan arkaa khatar badan oo lacag yar oo la helayo micnaha loo hadda waxaad ugu tiri adinka weydiisay risk assessment-iga aad ka fakaraysaan maxay uga fakaraysay maamulku uga fakar waa risk assessment-iga making money baa inda tirtay qofka lacag sanaa bisimaya 400 iyo 100 milyan baa lagu siinaya adinka 400 ku dhaxan maaha guriyaha London ku yaala dalgada dheer wallahi baa ka qaalisan hal guri baa ka qaalisan marka wadan dhan hal guri la siisto oo waxaad ayaan ka raawin saash meesha aan ku soo kordhinayo waxa weeye la isweydiinay mad Soomaaliya inay isweydiiso waxa weeyaan Imaaraadku interest buu leeyahay Imaaraadku wuxuu doonayaa inuu dekedan DB World ay leeyahay waan maalgelinaya inuu ilaashado wuxuu doonayaa inuu bad cas ilaashado iyo dagaalkan ma garanaysaa gacanka cadmeed ka socda su'aasha la isweydiinaya waxa weeyaan Soomaaliland interestkeedu ma waxay u adeyn waayeen maxay heshiiska u keeni waayeen badka heshiis laba dhinac oo saxeexan oo comprehensive miyaa keeni waayeen abdulxamaan miyaa u muuqan in madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo inta ka dambeysa in heshiiskan inuu hirgalo markii hore inay horta labada gola keenay ka ansixiyeen marka talabada xigta ay qaadaan
waxay ahayd eg heshiisku waxa weeyaan heshiisku waa heshiis international a Soomaaliland lama ictiraafin at least waxay ahayd xataa heshiisku hadduu sir yahay dee guddoomiyaha golaha baarlamaanka cabdiraali ciro inuu arko oo ku qanco ee aan lagaga mid dhigin de shacabka anigoo kale raydka ee dabadda ka jooga wixii nuux xurkii comprehensivekii heshiiska jiray maanta dhowr shaksi soo garamaysa oo dhawaan dhalada ayuubaa og sirtii waddanka taasna ku shaqayn mayso waana arrin fawdo ah in xildhibaanadii xasaanada maganaysa lahaa dibadda loo soo tuuro madaxweynaha Soomaaliland boqolkiiba kooni konton dee cod baa lagu doortay dee magaranaysa baarlamaanka laftiisa dad baa soo doortay in laga dhigo dictatorship iyo fawdo iyo jujuub iyo garbadub iyo aftuub aada iyo aada u arrin looga ayqso aada baan raxma way arrimaha dabcan waa arrimo isu soo taraya ilaa iyo hadda waxaynu ka warqabnaa waxay u badan tahay dhahda weliba in xisbiga mucaaradka ee wadani uu ka mid yahay qolooyinka u ololay inay kasoo horjeeday in arrinkan baiska la siiyo imaaraadka iyadoo inta badan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanku ay arrinkan ay wansixiyeen arrinkan masalada kala qaybsanaan ballaadhan oo aan hore u jiri jirin guud ahaanba gaar ahaan Soomaaliland ayuu ku yeeshay anigu maba aaminsanay Soomaaliland mucaarad leedahay waa one man show weyn anigu ma kala garanayo wadani hadda waxa uu micnaha yacni waa inuu hadal cad ka yidhaahdo waa inuu ma ahayn inuu baarlamaanka isagoo dhex fadhiya uu ka baxo ugu yaraan waa inuu hadlo laakiin ilaa iyo hadda wax cad oo maaragtay saa u weyn oo uu ka hadlay xisbiga wadani mowqifkiisu waa ageynist uu kasoo horjeedaa arrintan aftuubka waayo Soomaaliland waxay yidhahdeen dimuqraadi baa nahay doorashooyin baa kasoo dhacay dhowra dee in doorashooyinkii dhacay iyo dimuqraadiyada curta kii koreysa o dhan mar qura la burid la dumiyo xisbiga wadani iyo guddoomiyaha cabdiraxmaan ciir uu kasoo horjeedaa guddi baa u saareen iminkana research bay ku jiraan waxay kasoo saaren mowqif ah inay kasoo horjeedaan ilaa iyo la keeno comprehensive heshiis ah oo la naaqisho su-aala layska weydiiyo si miya qabta loo discus gareeyo kabacdina marka la fahmo faa'iidada iyo khasaaraha ugu jira ummadda markaa in la ansixiyo laakiin sida imika ku jirto dee labada heshiis mel meesha kama keenaan waxba ka jirin waxaan ku dari lahaa walaakiin waxa uu inoo sheegay xikmadda badan waxaa muhiima saddex awoodood baa anigu aaminsanahay inay joojin karaan waxaan waayo dee maamulkii Soomaaliland iyo wasiiradiisii go-aan waxay ku gaadheen in ay saa sameeyaan sidaku gaadho waxaan anigu aaminsanahay sida aan maqlayn karta hadii anigu Soomaaliland ahayn oo aanan xogaal saa ugu ahayn oo walaakayga xogaalsan yahay laakiin haddana waxaan maqlay baarlamaanka majority waxaa xisbiga kulmiye baa majority ah marka xisbiga kulmiye de haduu maadaama majority yahay wixii lasoo hordhigaba way ansixinayaan taas horta waa beynta weyn waxaan kaloo odhan lahaa waxyaabaha joojin kara aan aaminsanahay in dadka deegaanadaas degan ee Soomaaliland degan ee shacabka ah in ay meel uga soo wada jeestaan in aan cadow shisheeye loo keenin kow labo in xisbiyada mucaaradka ahi ay meel uga soo jeestaan iyaga laftoodu oo ay ku dadaalaan inaan dadkaa la keenin lambar saddex in dowladda federaalka imaaraadka la xidhiidho oo u sheegto inay Soomaaliya oo aan lagu ku taagin in ay faratayseynayso oo ay joojiso way aad badan sadda waxaan jecelahay khadka telefoonka waan soo siin doonaa insha allah hadii la ilaahdo waana lagu jecelayaa wax weeyaan magaranaysa heshiis ee Soomaaliland way geli kartaa iyadoo magaranaysa aan la ixtiraafin way geli kartaa mushkiladda meesha tir waxa weeye heshiiskiiba lama keenin badka waxa important iyo horta heshiiska isagoo comprehensive ah inaan confidential inaan dadka loo soo bandhigin laakiin shakhsiyaadka ay khusayso ee loo doortay sida guddoomiyaha magaranaysa baarlamaanka waa in la naaqishaa la akhristaa wax layska weydiiyaa marka wax layska weydiiyo in laysku raaco faa'iidada iyo khasaaraha markaasaa loo foodi karaa laakiin magaranaysa jujuub iyo garbaduub abdi waxaa soo farista caawa meesha inaad waa inaad soo dhawaato markana Soomaaliland ku soo dhawaatay waayo waxaana jeclayn maad soo faristeen mawduucaan jeclayn maad soo faristeen codkaagu xaaji maxamed walaal aad buu u yaryahay intaanu jawaabta ku siin gandhi waa nin reer buu hadlaa arrinta la saameyn buu kuleedahay guud ahaanba Soomaaliland iyo Soomaaliya marka xaq buu uleeyahay inuu ka hadlo dabcan waayo
هديك لنا يعني سكدينه لكن إني كلامه هذا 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 السلام عليكم فيصل أديجي وكل سلام أي دتك كل شيء بقول كي بقول إن ولا بترام بالي راتلياني أقصد لي فيصل صدق ولا تقول نواني ولا سلامي هرت أنا جو حيلت هاي إن وحن كهاد لنا دت آخري دت الدنيا كهاد لنا مركاو حوي أنا جا أصل كي جو دولة سوا دت آخرة وحسي غلطان أم بدونيا waxaad gartay somaha ta kala soo xigta walaalo halkee lagu arkay nimankii baarlamaanka joogay askarti oo xita baarlamaanka askarigu oo xukumeeyay ay maxaa kurada ay dhulka ku jiijiidayaan waa folxima aad u weyn weeye oo qalad ah oo gabigooda se u wada dhan yihiin baan ku eryay dowladda kulmiyo caajilad kombyuutar oo cadaawo ah ayaa ku jirta anaga shicibka reer Soomaaliland hadaan nahay ama buuqood leh ha joogo ama bari ama dhinacaas kale ha joogo dad isku duuban baanu nahay dowladan waxaan ugu ballan qaadnay waa u dhammaatay iyo ka waxay rabaan ha sameeyaan ilaa iyo degmooyinkii ayaa iminka la sirtaan ku jira waa cajilad ay la qeyn baan ku iri marka anaga siiraayan waxaan u naqaanaa guurada siiraayan u naqaanaa ولا هذا ما ضاق الحياة خاتمه يسوع مالان أو طبعا مال يجون حساسية مريه
waxa soo gabagabowbay shirkii dhawaanta lagu qabtay magaalada Djibouti ee dalka Jamhuuriyadda Djibouti oo labada wafdi oo ka kala socda Khartoum iyo Somaliland ay guddi farsamo u saareen iyagoo tix raacaya ama raad raacaya shirkan ka horeeyay oo lagu qabtay caasimadda dalka Ethiopia magaalada Addis Ababa. Haddana acta saddexaad ama talaabada saddexaad loo ballamay in isla shirkaasi halkaa laga sii amaqaado. Waxaan jeclahay muuqaal kooban oo ku saabsan madaxweynaha Khartoum mudane Cali Khalif Kaleir oo ka hadlaya iyo dhacasiina nala daawataan. Waxay farxad gelinaysaa shirkan inaan ka soo qayb galo labadan guddi guddiyaasha farsamo ee Soomaaliland iyo Khartoum ayaa shirkan lahaa. waxaase waajib ah oo aanu isla ogol lahay in dana aanu wada leenahay danina waa seeto iyadaan khasbaysa inaan uga fasax qaadanaynaana ma jirto. wadahadalladanana way soconayaan waana laga gungaari doonaa. ugu faraxsanahay mar walba madaxweynaha Soomaaliland Axmed Xaamid Maxamed Siilaanyo inuu mar walba la kor iyo hoos bay u leeyahay dhaxal baan rabaa ummaddana inaan uga tago idinna quluhii min guddidu dee hawl baa inoo taalla shirkaa dambe inta laga gaarayana dadkeennii intii rabta wanaag iyo midnimo iyo wixii la wada leeyahay hogooyaha laga jooga laa ikraah fidiin cid lagu khasbay ama ay jirto waxay dantoodu tahay dee ilaahay idinku idinka dhigay madax iyo mas-uul inaydan idinkuna hawsha idan kama seexanaysaana waa ognahay kullukum raaci wa kullu raacin mas-uul can rayati taasaa ina wada waa ballan inaanan waxlaala wixii ay nooga baahan tahayba aanu yeelo inta cadowga nagu ah ee Puntland ay ka kow tahayna meel baa nooga soo wada jeesanaynaa. Puntland inta ay nabadayna ma moogin meel baa nooga soo wada jeesanaynaa isuna naalle in badan baa leena hoday in badan baa abtirsiina laabna loogu garaacay in badan baa waxaan dantayada ahayn na loogu firindiga ama trumbitka na loogu afuufiyey taa waa ka koray. waxaanu u baahannahayna kulli xamarna hadda waa maqlayay meela loogu damaashaadayey madaxweynaha cusub. madaxweyne wuxuu u yahay xamar, xamar baa loo doortay. waxaan ku soo dhaweynaynaa oo anigu aan uga hambaliyey bal marba meel bay joogtaa horta balta xamar inuu ku aado aad iyo aad ba arkayseen anagu dhammaantiinba wada daawanayna wuxuu ahaa hadal kooban oo Cali Khalif uu ka jeediyey waa madaxweynaha maamulka Khartoum ee arrimihii ku saabsanaa wadahadalladii u dhexeeyey Khartoum iyo Soomaaliland. hadalladiisa haddaan wax yar ka soo qaato waxaa ka mid ahaa in guddi farsamo loo sameeyey isla markaana isagu ahaan ama madaxweyne ahaan oo Khartoum uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay. waxaa kaloo isticmaalayay ereyada dani waa seeto, in badan baana loogu goodiyey qabiil oo cadowgayaga koobaad ama farta ku fiiqay butra oo ku fiiqay. sidoo kale wuxuu kaga dhawaajiyey xamarna waa maqlayay oo beryaha damaashaad baa ka socday. arrimahaas oo dhan ayaanu dabcan waqtiga inta nooga hadhay aanu rabnaa inaanu ku qaada dhigno aan kusoo dhaweeyo. dhankayga midig waxaa fadhiya Cabdillaahi Cali Gaadhi oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. hadalka madaxweynaha salaam alaykum. horta wariye waxaad moodaa hadalkaaga aad Khartoum ka yara leexleexinay sidoo Sool iyo Sanaag iyo Cayn baad ugu sheegtay. hadalka markaad bilaabaysayna waxaad tidhi waxa wada hadlaya Soomaaliland iyo Cali Khalif waa ka cudur daartay laakiin xoogaa wada yara Soomaaliland sida annaguna waa farmaajaysanna marka xoogaa inuu isla fadhiyo horta niyo taas waa kaftan. waa haddaan ka gudbo walaalow horta asal ahaan anigu shaqsiyan waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed in ay wada hadal wax kasta ku dhamaystaan waa waxyaabaha lafdhabarta in laga weynaado qabyaaladda iyo kala fogeynta dadka. dadka Soomaalida maanta waxay u baahan yihiin badbaadin iyo isu soo dhaweyn iyo isu tanaasulid iyo isfahmid. marka in dadka ay wada hadlayaa ay ka wada hadlaan danahooda anigu horta taas waan soo dhaweynayaa. waxaanse rabaa inaan hoosta ka xariiqamid hadalkayga aan marka hore dhigay ku celinayaa markaynu ka hadlayna dekedda dadka farmaajo iyo ninkan Erdogan sababaha dadku ay u xiiseeyaan waxa weeye rabitaankii dadka ayay matalaan wax kale oo ay sameeyeen nimankaasi
شن عشو فرماج مدحونة يا ولا وضر ربا حرم مقام ولي وأنا حي بك واحد ربان بالرتشين يا نصمي يوم نكاس مدحونةها سيلانيو يوم نكاس وضيعه على خليف هدي واحد ضتك وقوي قد جن أيربيتان كود كل شيء قيان وقبيال ضتك نحساران وشو سلويان ومن اللي بدت كيس والله صوت تشرد على خليف حلو بهي هدت كيس إنه الله تشرد جرادات شرة waxaa jira dadka ka soo horjeeda oo la yiraahdo in badbaado khaatumo waxaa jira dad badan oo qurba jooga waxaa jira aqoon yahanno waxaa jira shacab hadii la rabo in wada hadalkan uu miro dhalo waa in dadka la tashado sidoo kale Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland inuu yiraahdo in khaatumo wada hadal la galeena oo xaqiiqatan waxyaabaha uu kula galayo ayan cadeyn iyada lafteedu oo kale uu yiraahdo khaatumo soo xira gelinaya كون أي كرد كون هذا كون أنا مسلم لما مسلم عليه كسر ضرينا معنا من بعد كلام وش يا أبو أنا حيا راس وياك كسر كذا أن وحن أقول بيا أن صاحبي عبد الرحمن أن أنت كسر سن وهذا هذا كا إنه هذا طبعا كده واشنا خاتمه يسمى لنا أن إم بدل باص لا عبد الله لتي سوى كده واشنا أي تدك أي أي إسكير مرسيهين ويا الله شريعة يا أن تناسلية ويا مسلم لنا يعني نقولي أما يا خاتم نقولي أنت بس إم بدل رسم لنا كسر نقولي hadaladii aan ku furay in muqaalkii Cali Khaliifna in badan uu ka dhawaajiyay inuu Puntland uu duray halka waxa ka dhacay Puntland ka fogaaday in farmaajo laftigiisa oo madaxweynaha cusub ee dawladda federaalka Soomaaliya la doorteena wuxuu yiri waan maqlay dad umda aan umda haraaday ama soo dhaweeyay waan maqlay in arintani markuu ka hadlayna runtii aad u soo dhaweeyay marka muqaalka guud ama sawirka guud ee ka muuqda madaxweynaha Khaatumo oo dabcan uu matalay dadkiisi meel uu muuqan inuu xagga Soomaaliland u ciiraayo والله إني هرت مركو وراي سانو شخصي هان هشيس كان سومال لاني خاتم وسود وينية وحنا كسود وينية هشيس كان واحد هرت على خليفة مركو هرب مبوه كان سومال لا الله لكن عرفتن إنه على خليفة لا هذا ده واسيته واحد بلعبنتي سجل كي بيشي سديد هذا لبا كوني اللي حياته من كبير بلعبنتي إنت أي سوس عطي إلى أي مانتا ده شرر كي ممكن دور شرب عداي لكن هرت أنا كشخصي هان يوسو مالان هان انكسو جيدو ادي اد بنسو دوينه وايو ولا لهنا خاتمو دي وحويان الله اسكين بدي قبلده ايميكا بري اي لاهي مغرنسا كوبيري وا قبلده اوو اولاد بدن له اوغنا ابارها وان له marka si loogu diirnaxo in la isweydiyo war ma abaarahan macul iyo abaar been ku jireyna miinan u tuurayn dadkan ilaahay masuuladooda ina saaray horta waa meesha ku jirta إن مجرنا يسا مسيرك ومدى المدلة يسا مجرنا يسا أو مسك حطوتشين أول وده أقول هي بتكن الصور دي أنا وامد ماشي كتير لكن أنا قلت عن آدي آد عن وحمة دي وحوية سدى شركة مجرنا يسا قبل قابد يسا سومالا كي شيء سومالا شيء شرف لك ميالين ويا شركة وحها شر labada gudoomiye ee ma guurtida ama baarlamaanka uu garwadeen ka noqdo gaar ahaan gudoomiyaha guurtida ayay shaqadiisii tahay ninka odayga ah ee Saleeban ayaa shaqadiisii ka leexday rimidka iyo ujeedooyinka iyo responsibility ay guurtidu ka shaqeeyaan waa nabadeynta gaar ahaan Soomaaliland guud ahaan Soomaaliya ama di khilaafimaad arinta iyada ah ee ninka guurtida iyo baarlamaanka guurtida ama golaha guurtida ayaa ka seexday ka bacdina wuxuu ma garanaysaa ay ugu cangashay nin la yiraahdo Cali Waraabe oo amaan dhayda Soomaaliland ka haysan in Cali Waraabe hal xildhibaan xisbigiisu uu baabay hal xildhibaan oo dadka codkooda haysta uma joogo isagana laba jeer baa la doortay imikana gudoomiyaha wuxuu ku yahay wax weey qeyr sharci marka ninkaasa fursad helay oo ma garanaysaa ku dhawaa isla meesha Cabdulxaadon ma satahay in Cabdullaahi waxaan jeclahay in waa ka wada qabnay waynu wada dhageysanay hadalka madaxweynaha Khaatumo Mudane Cali Khaliif ka leeyd laakiin markii uu hadlay dhawqyo badan baa ka soo baxay dadka deegaanka number 1 waxa ka ahaa gudoomiyaha kulaha baarlamaanka Khaatumo ninka lagu magacaabo Maxamuud Sheekh Mar Xasan oo isagu dabcan hadalka ka soo baxay isagu si u naqdiyay soo noodhiyay madaxweynaha la doortay ee dawladda federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo siilay hadalkii si tabaan waxa ka mid ahaa sorry aan raahdo in Cali Khaliif waxa ka mid ahaa madaxweyne Siilaayo madaxweyne Soomaaliland wuxuu rabaa inuu dhal uga tago dadka deegaanka marka dadka qaar ay u fasirteen in isku soo dhaweyn iyo nabadeyn iyo wada noolaansho halkaas buu ku muqaday walaal horta nabadeyn iyo isku soo dhaweyn iyo wada noolaansho wax loo baahan yahay ummada Soomaaliyeed u baahan tahay weeye
منا دوني ما نبغى إن أوه جانس ما عاد فدا قبل جاهيو شيء كون هندت كمارتي وحما أقول الله شيخ شيء قال لي هذا مارتي طلعي أنا أبو دتك برعي هرجي صدقني دتك حمر دقن يا دتك باي بكل دقن وادت سمع هذا وراه أنا أبو وارقنا هذا النهر الخاتم ما بدأ أسمع قبنا ما كهذا نسكت سوى وانه وانا أبغى نقارنه ترى كل شيء اللي حوي وراه سلام قال بقول سلام قال هرت وانه في أبوه الله وحوي وقول هر قول مبدو ويان een runahantii dabkii u galiyeena ilaa iyo hadda uu falaaqayaa oo qornigu iyo magaalada buuxo ay degmadoodii ah cinaha xoolaha wada daaqaan een abaarahi baa hadda ay soo dhawaadeen leeyahay bal waa abaar biyaha wada cabeen maalinka tirmiiga xabad bay isku dhufanayaan dabkaana waxaa kalshaale iyo waxyaabaha uu salaadaan u maarat waa ninka baarlamaanka sidax taagay ee deela moqta wariya fadhiiso leh marka laga tago shakhsi waxa weeye ashqaasta dadka Soomaalida oo walaalada u harsadaan la fahmo arintan kale een dadka reer Khaatum ay aad way galgashay waxa weeye een madaxweynaha Khaatum inuu dhinac fariisto een waxaan raadaa in ninka leeydahdo een isheg u cid xisbigiisa ninkaas tan waxa magaciisa Faisal Cali Waraabe inuu dhinac fariisto waxa lagu noqotay bahdil baa lagu noqoto aan ku dhameeyo walaal waxaan ka salgaaro taasna taana mas'uulka horta waxa mahay in shakhsi la magacaabo dan adana si nigaar loo duro wada hadalada Soomaaliland iyo Khaatum ayaa waxa ka dhaha madaxdi markaa Soomaaliland ee madaxdi arinta markaas aanu taasan degana okay arinta aan aad iyo aad rabo inaan dadka reer Khaatum iyo dadka Soomaaliland degan ee macnaha walaalaha dariska nahay ee Soomaaliyeed ba aan u sheego iyo gudiga wax halka wax weey war dadka waxaad ku metelaysaan rabitaankooda wax idinku aad doonaysaan oo Cali Khaliif la yiraahdo oo intu meel tago ama gudi dadka wax ku soo quraya ma jirto dadku ha wada tashadeen waxay u baahan tahay wada tashi hadii heshiis la galay waa hadii la rabo inuu mira dhalo aniga dadku marka meelaha maray arkaan Khaatum inay arkay bay warka u haystaan laakiin Khaatum micnaheedu ma aha inaan ku taageersanahay waxa dadka shacabka dhibaato ku waxaan u baahanahay shir waxaan u baahanahay wada hadal waanu soo dhaweynaa wada hadalka madaxweynaha waan u hoggaansamaynaa nidaamka waan rabnaa organization kaas in laga burburo ma doonayno laakiin waxaan doonaynaa wada tashi shir in la isugu yimaado oo garaadadii iyo maxaan dhahdaa maamulka Khaatum ku diiday wada hadalka in la yiraahdo wada hadalkan anagu waxaan ku soo galay waa kan hadda Soomaaliland ka qaylinaysa biiska la dhageynayo micnaha qofki wada hadalkii la galay waa dadka la keenay la yiraahdo war wada hadalkan ugu galay waxaan anagu rabnaa een horta niyo magaranaysaa de heshiiskan walaalkay magaranaysaa de maadaama Khaatum tahay horta deynaysaa oo soo dhaweynaysaa aad iyo aad baan horta ugu mahadsantahay in soo dhaweynay wixii nabada ka shaqeynaya waa soo dhawaaday khalaad kale magaranaysaa horta aad baan mahadsantahay markii hore waxaan wadaadku ba soo dhaweynay horta sidii ogtahay jidwalka heshiisku waa saddex waji wajiga koowaad magaranaysaa deorid koobay 20kii bishii 20aad 2017kii Itoobiya ka dhacay 19 qodob ayaa ka soo baxay ka badina waxa loo talaabay wajigi labaad oo lixdii magaranaysa bishan imi ka Febraayo ayuu isaguna Djibouti ka dhacay isla waxa ka soo baxay magaranaysa shan qodob hadaba wajigaan halkan doonayna inaan umada u sheegno wax weeyaan wajiga saddexaad oo time table-kiisu yahay 20ka bisha saddexaad 2017ka waa in ay ka soo baxaan qodobo u cuntama labada magaranaysa een maxay heeday organization ba Soomaaliland iyo Khaatum waa in halka lagu soo khatima barnaamijki wada heshiisinta oo halka aan isku calool baa walaalow een magarad walaal anigu tan ka biya diiday waxa weeyaan maadaama midida daaqkeeda ay hayaan niman magaranaysa aan milgaheedi lahayn oo magaranaysa madaxweynaha Soomaaliland gudoomiyaha guurtida iyo gudoomiyaha golaha baarlamaanka inuu hago wada heshiisinta si ay uga soo baxaan si uu milga u yeesho soo garamays si mil gudoomiyaha gudoomiyaha waa su-aashu waa taas iyaga waxa u doorteen ba gudoomiyaha way daawadeer badan baa khadka ku jira adigoo garanaya labadiinaba waanu siinaynaa dan barnaamijka gabagabadiisa ayaynu ku sii saqaynaa khadka toos ayaa lagu jirtaa magaca ku bilaabaya Sonocop asalaamu calaykum waraxma waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu aad buu nagu yaryahay waan jeclaan inaad nooga maqashayso walaal maanta waa idin salaamu kulligiin iyo halwadeenada maaragtay telefishinka walaal maanta waxaan maaragtay aan lagustay oo weligay telefishinka maan soo hadlin siyaasadna kama hadlin
لكن سومالي لمبان مالتاي او باقي قيد مغل الله يا سليسين بي قدقنا يا انا شعب كي الناس حيا ليا قد كي الناس حيا ليا وهدو هنا دي يقولوا بس السدعانو بيحي بوايانو سيدان مولي ان قويش ارنت فرقا بحدا مرتوحا ليا حدا هلا قفل سدو ولا عليهم سومالي لانا قفل سدين انا قور سومالي ادرا مقدشو قدرته ومقدشو قرته war mabda eeni aha midnimada Soomaaliya mabda eeni aha in ay nabad ku noolaano mabda aas waa in aan laga baydhin waxa aan rabaa in aan fahamsiyo dadka war wada hadalkan waxa laga wada hadlayo waa in dadka reer khaatume ee aan doonayn ee micnaha qeylinaya waa in shir loo qabtaa oo laga wada hadlaa oo laga dooda waxaan kale oo ka digaya dad badan waxa jira markoodu horeba aan reer khaatume aan khaatume taageersanayn oo laga yaabo inay kala soo horjeedeen oo gurdan raacinaya mucaaradnimada dadka laftoodu waa in deeminki aw raba aan khaatimo u ahayn la yidhaahdo war dawlad ma adahayn macnaha heshiiska maxaaba kaaga ka dhisha laakiin dadka reer khaatimo ay isbadni laakiin dadka reer khaatimo aaminsana ee ka walwalsan heshiiskan waxa uu yahay waa in shir loo qabtaa ummada waa in garaadada iyo ismada iyo la qanciya wixii qancayada ninkan qancayna isagu meel wax ugu dhigeen isagu taala laakiin shir loo qabtaa dadbaada khaatimo ha noqoto garaadada ha noqoto khaatimo ha noqoto gurbajoog ha noqoto si heshiiskan uu noqdo mid miro dhala waa in wax la isla og yahay heshiiska uu noqdo laakiin dan baan la dabartay iyo waana seeteysanahay iyo farmaajo wax laga sheegay iyo waxyaabahaas waa waxyaabo sucuurta dadka aadan dhaawacayo weeye runtii maamulba in ka jira dadka deegaanka aad ka soo jeedo ee soo liisanaya cayn khaatimo ayaa maamulka lagu magacaabaa in badan bulshada iyo caalamka ka wada qaybood ku midaysan tiina maamulkaasi hadii maamulkiinii ergadiinii aad dirateen wada hadalka in la faray Soomaaliland ay sidii aad rabto ay noqon weydo ama madaxweynihiinii iyo guddidii wadiin xasaale noqon weydo saad idinku ku faraxsan tihiin miyeena uun weli kala qaybsanaan dadka deegaanka kasoo jeedo miyeena noqonayn walaalo waxaad ogaataa deegaanadan aanu degannahay taariikh ahaan way ka duwan yihiin deegaanada kale ee Soomaalida deegaanadan waxaa ka jira wax aan deegaanada kale laga aqoon oo la yidhaahdo barakaca siyaasadda barakaca siyaasaddu waxa weeye micnaha nin baasu meel isaga jooga hal mar tagaya meel aadaya marka dadkayna waxay walwal ka qabaan xagla toosiya tagado biilda tagado kuwa kala budlaan galado waa la kala marka anigu balwadaas maadaama deegaankayga ku badan tahay shaki baa dadka ku abuurmay shakiga sida looga saaro shir ha la qabto ha la wada hadlo si ay u noqoto midan dhal laakiin haddii ay iyagoo saa loo galay ay heshiis galaan waxay imanaysaa in micnaha rag kale oo weli aanu barta anagu ka hayno Soomaaliland ay laba qof heshiisay insha Allah insha Allah wajiga saddexaad wuxuu dhacayaa 22-ka bisha saddexaad Djibouti uu ka dhacayaa waxaan halkaa ka rajaynaynaa in khilaafaadka dheeraa ee reer khaatimo iyo Soomaali dhex yaalay halkaa lagu soo afjari doono hadday noqoto dhiig dhacay hadday noqoto dhaqan hadday noqoto ma garanaysaa in maxay abaara oo iyadan loo baahan yahay in meel loogu soo adiga raaliya la isku khilaafsanaa daninu ka dhawaajiyay la isku khilaafsana wada noolaashaha deegaanka iscaawinta wada dhalashada intaa midna la isku arrinka pointiga la isku khilaafsanayay meekan arkaynaa ilaa hadda muuqda ee korka laga salaaxayay waxa weeye mabda'a siyaasada ya tanaasuli erayga bilaash ay dhimanaysaa waxyaabaha laga heshiinayay imika waxa weeyaan qodobada ajendaha ku jira waxa weeyaan in ciidamada la fududeeyo kow maamul daadejin gobollada barigu way ka dambeeyeen gobollada galbeedka in maamulka la daadejiyo oo ma garanaysaa la gaadhsiiyo ma garanaysaa sigoraadmistrationka horumarinta maamulka la daadejinaya maka khaatimo mise ka Soomaaliland waa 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 waa
حوي صدود بهانية تكلم بس كخاطر هو حاكم ده أنت بدك عيدا كسومال لأن أقول كأن هايستان وحول هذا لإنا نقدم أدبر روح ما هي أن دواعي وحية أن إن بلب خد كتلفون كشري أن أديك يدواعي أنت كلام أدنى كره هذه جنية أن سوت صاير كشتة أدوك بلا بي مقعد هلاو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام أن إنت وقت كشتة تص وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته البرنامج يمكن لباشا خبيرة سلام waxa kale rabeeyna ka yara ee Soomaaliland arrimahan ka jiray markay laga hadlayo saa leeyahayta dowladda Soomaaliland ee khayr allah fiye wax weey maxay ahayto dad wax doon bay istiro dadka wax doon laakiin bay wax doonisay ay doonisay meel adag oo aan qurux badan bay la gashay waxa shaqo kale ma sheegay wax weeye deeskan ay dawladdu ay baadi doonto ay ka fiinayso meesha ay dirbara imaraadka deesku horta macluumaadka uu leeyahay ma dhibaatooyin uu leeyahay Japan iyo Filipino iyo dalalka ay maxaa ay tahay Cuba dalalka deesku ay ka jiraan dhibaatooyin ay ku hayaan ee ama hablooyii ama dalkoodii ama dhibaatooyin ka jirta ay leedahay miyaan dareensanayn ee dawladda Soomaaliland ay ka jirtay ragga xukuumadda dalka talabaad ee raacay waxa weeye gaali wasiirka madaxtooyada uu reesay soo taagay midriyaha oo dowlad dagaal baan ku jiraa dagaal baan ku jiraa iyada lafteedu miyaanay nabar ahayn foolxun oo laga geystay Soomaaliland dambi laga galay diyaar ahayn waxa weeye gaali markii ciiraad lagu qaadiyay dagaalka ay maray ku qaadiyay laba dal oo Afrika ah bisla amniga ku tiray waa halaagada uu qaran abaaga raaliya in waqtigan uu la halaalay dabcan biyo dhacaag waxa weeye halis buu ku yahay salig ama base military oo hadda waqtigan haadirka laga siiyo imaraadka magaalada Berber aad baad maasantahay waan ka xumahay in aan ka gooyo ugu dambeeyti gabagabadii ugu dambeeyay seconds ugu dambeeyay ku seenay dan khadka waxaan ka baxaynaa hawada gal gabagabada waxaan ku soo gabagabeynayaa aad waxaan uga walwalsanahay maxaan dhahdaa in dadka Soomaaliyeed ay abaaro iyo colaado ku jiraan waxaanu doonaynaa dadka Soomaaliyeed inay caafiyaan inay midnimadooda ilaashadaan inay isku soo dhawaadaan waxaanu rajaynaynaa in madaxweynaha farmaajo ee dadka dhan ay xiiseynayaan ay ku soo dhawaadaan dhamaan shacabka Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa in maamulka Soomaaliland iyo hadalka khaatumo uu keeno guul ay dadka shacabka taageeraan waxaanan farriin u diraya maamulka khaatumo iyo gudida wada hadalka in ay maxay ahayd shir ballaaran qabtaan dadka waxa ay ku soo shireen ay umada soo dhigdhigan dib u heshiisiin inta aad kula jirtaan maamulada hareeraha in dib u heshiisiin gudaheena aan la sameeyo oo dadku ay wax wada leeyihiin ay heshiis ku galaan anigu waa ka magaraasay fikradaydu waxa weeyaan waxaan shacabka Soomaaliland aan halka la hadlayaa ninkan waa Soomaaliweyn anigu waxaan ahay magaraasay reer Soomaaliland ee Soomaaliyeed ee Baatariya waayaan magaraasay goolaysan ka soo jeeda Soomaaliland anigu waxaan halkan anigu baaq ugu dareeyaa shacabka reer Soomaaliland aan leeyahay xukuumadda maanta jirta way ka leexatay inagoo ku saleeyayna base-ka jira maanta base-ka berberiye laga bixiyo xukuumadu way ka leexatay dariiqii saxaadaha ee sharciga ahaa maray ixtiraamin danta iyo dareenka shacabka Soomaaliland kumay shaqeyn dareenka iyo danta shacabka Soomaaliland waxa shacabka reer Soomaaliland halkan uga soo jeedinaya inay ka dhidhiyaan oo dareenkooda iyo dadnimadooda cod dheer ku muujiyaan intaan ciidamada la soo dejin sida ugu dhaqsaha badan wasalaamu calaykum waxaad aad iyo aad ayaad mahadsantihiin daawadayaal labadaas muwaadin waxay kala ahaayeen Cabdiraxmaan Yuusuf Firinle iyo Cabdullaahi Cali Gaani oo ila faaqiday barnaamijkood oo barnaamij gaar ah oo nuga ka hadlaynay guud ahaanba saldhigga military ee magaalada Berber ee Soomaaliland iyo wada hadalada u dhaxeeya Khaatumo iyo Soomaaliland soo saaray barnaamijkan wuxuu ahaa anigoo ah Faisal Aadan Miicad danka kamerada iyo farsamada waa saaxiibkay Maxamed toddobaadka soo socda intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida dhamaantayo waxaan idinku dhaafaynaa noo isku duuban assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh